wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland maxamed kaahin axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu shaaciyay gudida qabanqaabada ee 18ka may caalamiin sallallahu alayhi wa sallam wasiirka wasaaradda deegaanka wasiirka wasaaradda hawlaha guud wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha meyarka magaalada xogayaha degmada Hargeysa gudiyada nabadgelyada ee degmada Hargeysa shirkadaha nadaafadda ee magaalada dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta shirka waxaanu qabannay laba qodob oo ah marka ugu horeysa hawlaha nabadgelyada guud ee dalka iyo gaar ahaan nabadgelyada magaalada maxaan ku dhahday Hargeysa waxaa hawshan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud oo ka mid ah guddiga qabanqaabada 18ka May maalinta qaranimada Soomaaliland isla mar ahaantaana ah guddiga bilicda magaalooyinka iyo gaar ahaan caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland labada qodob ee aan ka wada hadlaynay waxay ahayd sugidda iyo xoojinta iyo ilaalinta hawlaha nabadgelyada guud ee qaranka iyo gaar ahaan howlgalka guddiyada waxaan ku dhahday nabadgelyada ee magaalada Hargeysa iyo ilaalinta guud ee bilicda magaalada Hargeysa qaabka ay u howlgalayaan una xoojinayaan howlahoodii nadaafadda iyo qashin ururiska shirkadaha u xilsaaran ururinta maxaan ku dhahday qashinka hawshaas markaa xog waran waanu sii siinaynay saakana qolada dowladda hoose waxay kasoo soo wada shireen guddiyada nabadgelyada iyo shirkadaha qashinka labadaba way soo wada galeen in la dabdab geliyo in la xoojiyo wixii shirarkooda madda buu soconaya xamse maxamed muuse cawke real tv hargeysa